farmaajo madaxweynaha sagaalaad ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxaa la doortay 8 febraayo sanadkii 2017 shan sano ayuu xafiiska joogaa xilhayntiisu waxa ay ahayd 4 sano walise waa madaxweyne xafiiska jooga shan sano ka hor doorashadii farmaajo wixii laga filayay ma qabtay muxuu ka gaabshay muxuuse ku fashilmay dulmar kooban ayaan ku samayn doonaa 3 qodob oo uu ku guulaystay iyo 3 qodob oo uu ku guuldaraystay 1 arrimaha uu ka gaabiyey la dagaalanka al-shabaab ololihiisa waxa uu ku soo galay ballanqaadyo ku saabsan la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka soomaaliya in 2 sano ah dalka oo dhan looga ciribtiri doono kooxda al-shabaab ayuu sheegay in abaalmarin la siin doono qof kasta oo keena xogta ku saabsan kooxda ayuu sheegay shan sano oo uu farmaajo joogo weli al-shabaab dalka lagama saarin lagama adkaan heshiis lalama gelin waxayna qaadaan mid la mid a dhaqaalaha ay qaada dowladda federaalka waana awoodda ugu weyn ee weli hortaagan dowlad dhiska soomaaliya waxaa jiray howlgallo qorshaysan oo al-shabaab ka dhana dagaal toosa oo looga qaaday dhulka ku teedsan webiga juba waxaa laga sifeeyey qaybo ka mid a isgoysyada iyo buundooyinka shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe balse weli kooxdu waa khatar u baahan maarayn waana qodobka ugu weyn ee farmaajo iyo dowladnimadiisu aysan wax weyn oo la taaban kara ka qaban marka laga hadlayo in 2 sano gudahood lagu soo afjaro kooxdan 2 la macaamilka waxaa loo yaqaana saamilayda siyaasadeed ee qaybaha soomaalida farmaajo waa siyaasiga ugu caansan ee soomaalida lana yimid aragtida shacbiga ah waa kan ugu taageeraha badan bulshada dhexdeeda weli waxa uu haystaa taageero fara badan oo uu ku naaloonayo balse waxa uu ku guuldaraystay inuu isfaham la gaaro qorweynta bulshooyinka kala duwan ee horjooga waxaana falsafadiisa hoggaamineed ay xoogga saartay soo saarista siyaasiyiin dhowaan gal ah oo aaminsan shacbiyadda bulshada waa mid ka mid a fashilka ku dhacay aragtidiisa hoggaamineed ee dhanka bulshada waxaana hadda hoolka doorashada ku sugaya xisaab xirka iska fogaynta wuu fogeeyey siyaasiyiintii horjoogayaasha ka ahayd siyaasadda dalka 20-kii sane ee lasoo dhaafay 3 dastuurka iyo doorashada in 5 sano xukunka uu joogo farmaajo ayaa ka dhigan inuusan ku guulaysan doorasho dastuurkii qabyada ahaa weli waa sidiisii waxaa weli oo uu muddada xafiiska jooga maare loo la'yahay qabashada doorasho dadban caqabadaha iyo jigooyooyinka doorashada meel kaleba ha ka yimaadeen balse waxa ay dhacayaan wakhti uu farmaajo xukunka joogo isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuna hadda kama dhaxayso wada shaqayn mararka qaarkoodna halista ammaan ee dhexdoodu inay dagaalamaan ciidamo hubaysana ayaana marar badan laga digay waxyaabaha uu ku guulaystay farmaajo 1 sugidda hannaanka maaliyadda iyo yaraynta musuqmaasuqa 5 sano oo xidhiidh ah waxaa sugan hannaanka maaliyadeed ee dalka waxaa si hufan loo maamulaa miisaaniyadda waxaana xuquuqdooda billaha hela in ka badan 40,000 oo shaqaale iyo askar isugu jira waxaa heerkii ugu horseeyey la gaarsiiyey musuqa 3 sano ee ugu horreysay muddada farmaajo uu xilka hayay ayna shaqaynaysay xukuumaddii uu hoggaaminayey xasan cali khayre sannadkii dhammaaday waxaa soo baxay eedeymo la xidhiidha boob dhuleed iyo tabcasho hanti shaqsiyeed oo liddi ku ah hoggaaminta xukuumadda waana mid ka mid a sababaha khilaafka labada nin ee farmaajo iyo rooble balse si guud farmaajo waxa uu horumariyey ilaalinta ammaanada soomaaliya dhinaca kale dadka dhaliilaa isla qodobkan waxa ay soo tiriyaan in 4 sano ee lasoo dhaafay hanti dhowrka guud uu soo saaray warbixinno si cad dowladda ugu eedaynaya inay musuqmaasu qayb ka tahay daahfurnaan la'aanta xisaab xirka dowladda ayaana weli ah mid u baahan maarayn 2 dhismaha ciidanka mucaaradkiisa ayaa ku eedeeyey in uu tayeeyey ciidanka waxa uu sugay saanadda iyo tirada ciidamada waxay xuquuqguna u helaan si billo ah waxa ay qaataan tababare kala duwan ciidan leh hoggaan keliya ayaa ah waxyaabaha uu ka tegi doono farmaajo laakiin isla mucaaradku waxa ay tiriyaan eed isla qodobkan la xidhiirta oo ah in ciidanka si awoodu ku jirto loo maamulay awoodda iyo xukunka in lagu sii haystana marar badan loo diyaariyey 3 siyaasadda arrimaha dibadda waxa ay qaateen bilowgii imaanshaha xukunka siyaasad ku dhisan dhexdhexaadnimo waxa uu xuntu xukunka joogay dalka ka saaray ergegii qaramada midoobay isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka ka cayriya qof ajnebi ah waxa uu meeldhexaad ka noqday khilaafkii khaliijka oo ugu dambayn ay walaalaha carabtu ka heshiiyeen
oo ugu dambeyn carabta dhexdooda ay heshiiska gaareen waa tilmaamo muujinaya in arrimaha dibadda uu horumarka sameeyey, isagoo weliba si aad oo hoos ugu dhigay galaangalka dowlad goboleedyada ee dibadda oo ay toos ula macaamili jireen waddamada kala duwan. Waxaa ka dhashay khilaaf weyn oo ah midka Kenya iyo Soomaaliya. Siyaasadda waddamada jaarka la ah Soomaaliya ayaa ka mid ah arrimaha waaweyn ee iyana saamaynta leh iskuma wanaagsana Kenya iyo Soomaaliya. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana waa dhaliilo ay mucaaradku dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ka jeediyaan. Ugu dambayn, waxaa jira meelo kale oo qiimeyn looga samayn karo farmaajo iyo 5 sano ee uu xukunka joogay, sida difaaca danaha qaranka, ilaalinta iyo isku haynta midnimada macaamilka dowlad goboleedyada, balse si guud ayaannu u eegnay meelaha asalka u ah furayaasha guusha iyo guuldarrada, waana qodobo ku qotoma inta badan hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Madrasada Darul Istiqaama oo uga barateen barashada Qur'aanka Kariimka kana qalinjabisay dafcadii 10aad waxay hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo uga baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kasto aad joogto waad noqon kartaa arday Darul Istiqaama. Wixii faahfaahin intaas dheer iyo kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran Darul Istiqaama, daarta cilmiga.